Wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Maxamed Haaji Ismaan Taama oo habeenimadii xalay magaalada Hargeysa kaga qayb galay madal albibaanaseed oo laga hadlayay isbeddelka cimilada iyo ilaalinta cuntada oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Dutch Sport Hargeysa iyo soo kale toole maxadka cilmibaadista ee Raga Riseed ayaa waxaa wasiirku si qoto dheer uga hadlay qorshayaasha uga meel yaala wax soo saarka dalagga beeraha ee dalka iyo kaalinta muhiimka ay leedahay in dadka lagu dhiirigeliyo inay qayb ka noqdaan wax soo saarka beeraha ee dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay abaarta baahsan ee ka jirta dalka, gaar ahaan gobollada bariga ee Soomaaliland. Waxaana wasiirku ku baaqay inay dadku ka qayb qaataan in dadka abaaruhu saameeyeen wax la gaarsiiyo. Macluumaadku kuguma yara muddaad iminka joogtay xagga wasaaradda. Waxaan jeclaan lahayn bal hadda waxa wasaaradda u qorshaysan inaad in yar nooga taabato. Waxa kaloo maanta ina hor yaalla arrimo runtii saameyn badan ku leh markaynu ka hadlayno beeraha iyo wax soo saarka waddanka iyo xiriirka ka dhexeeya runtii iyo arrimaha sidii aynu uga gudbi lahayn. Wasiir soo dhowow, marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay inaan halkan maanta community-ga reer Soomaaliland iyo foreign also friends inaan kula kulmo. Runtii wasiirka beeraha haddii aan ahay muddo badan maan joogin, ilaa hadda 5 bilood weeye. Runtii wuxuu i weydiiyey Maxamed dee waxyaabaha inoo qorshaysan qorshaha. Runtii waxa weeye marka ugu horeysa waxa ii qorshaysan dadka inaan ka dhaadhiciyo beertu waxay tahay inay wax beertaan, in qof waliba la soo baxo bal horta wixii isagu cuni lahaa. Marka waxa weeye dadka ilaa aad iyo aad looga dhaadhiciyo badanka reer Soomaaliland waxay haystaan livestock, xoolo. Xoolaha ayaa inta badan ahamiyadda la siiyaa. Waxaan leeyahay xoolihiina calaf waa loo samayn karaa, oo haddii aad beeraley noqoto waxa weeye xoolo dhaqata beeraley, yacni xoolihiina waad haysataa. Waxna inaad beerato ood labadii shaqaba qabato waa very important. Xoolahaagii way degayaan, adiguna meel baad degaysaa, ma guuraysid. Xoolihii ma dhibaatoonayaan, caruurtaadi ma dhibaatoonayaan haddaad noqoto xoolo dhaqato beeraley weeye. Waxa weeye agriculture and farming of animal, caruurtaadu waxbay ku baranaysaa, adigiina waxbaad soo saaraysaa. Xataa wixii aad soo saartay calafkii xoolaha ay cuni lahaayeen sidii balkii oo kale ayaa maaragtay meesha ka soo baxaya. Marka in dadka aan ku wacyigeliyo inuu horta qof waliba isagu isku dayo sidii wuxuu cuni lahaa isaga iyo faamiligiisa u soo saari lahaa meelna uu dego oo guurguurkan fara badan layska daayo. Dhinacan galbeedka haddaad aragto way soo fahmeen aad inay noqdaan maxaayaday xoolo dhaqato beeraley, dadku way iska degan yihiin, caruurtoodu iskuulay u barataa, xoolahoodii halkaasay u joogaan. Opportunity-gii markaa ay waxna ku baran lahaayeen caruurtoodu iyakuna wax ku baran lahaayeen way fahmeen beerihii. Laakiin xaggan markaad u kacdo hawd ilaa iyo bariga weli xoolihii unbaa dabada la siihayaa. Marka inaan dadka ku dhiirigeliyo in ay beertaan wixii ay cuni lahaayeen baan ayaan aad iyo aad u jecelay inaan maxaayadi geliyo. Talabaad, sidii lagu gaari lahaa in laga maarmo in wax dabada laga keeno, imika hudheello badan baa waxaad ka helaysaa national food, garowgii ama corns ama maize ama sorghum, beans, all these things waxaad ka helaysaa. Hudheel ayaa maartay reeri ka shaqeeya oo cuntada dalka soo saara, which is very organic. Cuntadaas waa cuntadii aad iyo aad ma garanaysaa aan tayo u leh oo fiican. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in maaragtay qof kastoo reer Soomaaliland inuu beero wax inta halkan dee degan ku nool. Dadka kale diasporada, for example, ama Dutch ama Holland ka soo noqday iyaga laftigoodu, dad badan oo kale oo iyakuna muxuu ahaa ka yimi diaspora ayaa waxay geliyeen hanti fari badan, khibraday keeneen, waxay sameeyeen greenhouses bariga hoo badnaato, ay ka beertaan magaraysaa fruits and vegetables. Marka aynagu vegetarian ma nihin inta badan, laakiin tiisa aynagu garowgii iyo qabadidii iyo ayaynu u baahanay arabakidii iyo waxa inaynu beerano. Marka ugu horeysa waxaynu ku noolaan lahayn, marka sinu gaadhi karaa fruits and vegetables-ka, inkastoo dee loo baahanyo dee jirka inuu u baahanyo, laakiin
بدن كأي لغة منهن فيجيتيريان مركا إن عصبان أورلها بحشرة إن أيشنو داتش أمسه غير هولندا like spirit ولا غيره إن شاء الله هو إيمان دوران يكونا وحنا كفدين دوران هولها إن بيرها دين عهود أو مقارنة سا رنتي أي كسمين دوران وحابيه إن مقارنة دل كأنه إن روبب كأنه وقت بيليهين لكن أنت بدن بيو هو إنا دافان عيد الصويل مرتي فرتاي الصويل كنا بدأ يسكتكتا مركا وعلو بهاي هاي دوحيد اللي فتجيدا إنا نقابلنا وحياة بها تارجت كنوعة وسارة بيرها أما يصير كبيرها دان هاي دوح كستا أنت كي قاعد كرو إلى هاي أنا لقبته إن أنكو سمينا بيجوتشين مركا مركا كسمي سو مهايدين بيه عد حدو دوحي بيه وين مريان يعني مش بيسو بحنا دهنا ويدول مريان هل كا واحد فريسنا يا عيدي يبيه مركا وحلا لها تاسنا مهايدي ساندام عيدي ما واحد كوه هنيسا بيه مركا حريرها وحي هاي ودان درتي بيه هل كا سكة صو دهنا ليان عيدي رأينا ما دافس مركا ميل كورا لقى حدي مايو وين دو حدور ميلود لقى حدا وقابل نسبة لهذا أريما عيون كسان أنت بدن أنا كشقينا ما أنت دلكي إنه واحد شوقة واحد شراء إن أبار أذوبان إلى هنا وحن كبر يا إنه أبار تاني بيسوي شبيو إستجع يا نحريستا إسوي مين لقى ما هو تاجنا إتكلوا بالأدمية أو عن جنسا عن بري إنه واحد كسوقنا رنتي ما شفته سيدي أي ندد كينا دباتي سن وحق وكمان لهنا أينكو وين إنه نقولنا كو ما جنسا إن وقفر بدل كتير بيتجري واحد oo qof waliba ilaahaydankii $5 heliyo $10 heliyo laakiin dadkeena masaakiinta waxa fiican inayno as a national Somaliland race inayno caawino dhinaca bariga ay abaartu u badan tahay hadii dadka leh dawladda Soomaaliland already talabooyin bay qaatay ilaa $3 million ay already gelisay maxuu ahaay bariga waa sool sanaag iyo maxaydeen iyo maxaa togdheer marka dawladuna aad iyo aad bay u dadaalaysa laakiin haddii shicibka reer Soomaaliland ay laftigeenu waxa fiican in aynu kuna qayb ka qaadano maxayday dhibaatooyinka abaaraha waxaan leeyahay in waa mas'uuliyad qof walba saaran in uu qayb ka qaato isha lagu hayo cidii wax haysay u sheegi karana uu sheego marka abaarahaasna way jiraan aynu la socono Xamse Talxa wararka telefishinka madaxa banaana Star Abka Dahab Blast iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Blast oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Blast waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Blast? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Blast. Marka uu ku soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shil. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Blast shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Blast waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Blast adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Blast waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Blast